الله الرحمن الرحيم إلهي إذن كيس الله أننا نجي عذركا ما أنت أو تاريخ دو تهي لحي طبان كي بيش سدحات الله بكون إلا بعتنك أو حاشر دك دك أه سوقوك عيري رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدانا حسن علي خير شركاس أو منوشر قدومين رئيس الوزراء أي وحاك صوبحي قضب هذا صوص عدو دولد فدرالك الصومالية si ay uga hortagto una xakameysto cudurkan faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhamaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa xamuul iyo rakaab intaba ka bilaabato dhamaadka 18ka bisha March 2020 muddo 15 isha ah macnaha hadu hawayn bisha 18keeda marka ay dhamaato habeenkii 6 saac la gaaray 19 diyaarad international ah mana iman karto wadanka kamana bixi karto waxay dawladdu ogolaasho gaar ah siin doontaa hadii uu Ilaahay ka raali noqdo duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah insha Allah ta'ala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhamaanteen xayiraadana waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay wabillaahi taw.